ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha dalka mudane xasan cali qeyre ayaa ka hadlay abaaraha dalka kusoo laalaabtay isagoona tilmaamay in xukuumaddu ay isku tashi ka yeelan doonto arrimahaasi. maanta alxamdulilaahi abaartii sida hore way ka fiican tahay, laakiin weli tii ummadda soomaaliyeed ay qabatay, tii adduunyada aan kala shaqaynay, inaan dunida lafteeda loogu yabeexay hay-adaha waxaan ka shaqeeya lacagta ugu badnayd sanadkii hadda lasoo dhaafay, iyada lafteeda waxay ahayd shaqo ay dowladda soomaaliyeed gacan weyn ka geysatay, iyadoo adduunyada indhaheeda kusoo jeedisay sidii dadka soomaaliyeed loogu gurman lahaa. hadafkeenu marna ma aha laakiin in ummadda soomaaliyeed mar walba loo gurmado. hadafkeenu waxa uu yahay mustaqbalka dhow, haddii ilaah yiraahdo, inaan ka baxno in mar walba dadka soomaaliyeed la daboolo baahidooda, laakiin annagu aan isku dayno inaan dalka ka hirgelino nidaam aan isku filannahay oo amnigeennu shaqaynayo, oo dhulbeereedkeenna aan dib beeraha loo abuuro, oo dalku isaga uu ismasruufi karo, dalku isagu uu yeelan karo waxyaabo ku filan markii la yiraahdo waxyaabaha ay ummadda soomaaliyeed ku munaafacadsanahayeen.